qaliin kaano iska kaashanayaan isbitaalka Kalkal Hospital Foundation iyo hay'adda Smile Training iyo Belarus Foundation ayaa waxaa qaliimo lacag la'aan ah lagu sameeyay caruurta furuuran iyo kuwa dhamxanaga. Qaliinkan ayaa waxaa sanadkan loo sameeyay in ka badan 150 qofood, waana qaliinkii 8-aad ee furuuranka iyo dhamxanaga. Waxaana ka faa'iideystay muddadaasi ku dhawaad 1000 qofood oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn. Dr. Usmaan Cabdi Cali oo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Kalkal ayaa ka warbixiya qaliimada ay sameeyeen iyo dadka ka faa'iideystay. Qaliinka markan wuxuu caawiyay ku dhawaad 1000 qofood oo Soomaaliyeed tiray markii aan soo bilaawnay ilaa hadda. Walaalahan wuxuu ka imaaday iskaashiga hay'adaha khayriga ah ee Kalkal Hospital Foundation, Belarus Foundation, hay'adda Smile Train oo u qaabilsan caruurta faruuran iyo dadka waaweyn oo faruuran adduunyada. Waxaa hadda ka faa'iideystay ololahan seen sheegay ilaa iyo 1000 qofood. Ololahan waxaan rajeynaynaa waxaa la sameynayay ilaa iyo sanadkii 2017. Waxaa ka faa'iideystay bulsho badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale Dr. Usmaan Cabdi waxa uu sheegay in qorshaha ugu jirto in bisha 4-aad ee sanadkan ee qaliin noocan oo kale ah ay u sameeyaan dad gaaraya ilaa iyo 100 qof, isagoo dhinaca kalena ka hadlay qorshaha mustaqbalka ay doonayaan inay fuliyaan. Wuu soo bilowday ololahan 1-dii bishii January ilaa iyo hadda waxaa ka faa'iideystay ilaa 100 qofood. Waxaan damacsaneyn oo qorshaha noogu jirta nambarkaas nambarka weyn inaan sameyno, laakiin waqtiga iyo ciriir fara badan awgeed maysan noo suurtagelin. Waxaa sanadkan 2020-ka wuxuu qorsheynu yahay, maadaama aan aragnay baahi badan inay heeso bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobollada dalka. Insha Allah qorsheynu waxa weeye sanadkan inaan sii daadajino programkan ama mashruucan inaan sii daadajino oon gaarno gobollada dalka. Waxaa hadda qorsheyn noogu dhow ah inaan gaarno gobollada Bay iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Insha Allah si bulsho badan oo Soomaaliyeed ay uga kabsadaan inay imaadaan, ay kasoo safraan gobollada dhexe ama gobollada Bay si ay servicekan uga faa'iideystaan si ay halkan u imaadaan. Seseni Simichel oo ka socota hay'adda Smile Training ayaa waxa ay sheegtay in muhiimaddu ay tahay in ay hubiyaan caafimaadka iyo badqabka dadka qaliimada loo sameynayo oo ay hubiyaan xaaladooda caafimaada. In building a safe and a quality service, we build capacity. Muhiim ma aha oo kaliya qaliinka, balse waxaa ka muhiimsan hubinta in qaliinku uu guuleystay. Waan soo laaban doonaa marar badan, annagoo fulin doono qaliimo badan si ay dad badan ay ku faa'iideystaan. Waxaan tababari doonaa, waxaan kordhin doonaa howlaha aan ka wadno Kalkal Hospital. As we're doing that, we're also training local people so that one day they will take over the program. Martin Kaman oo ka socda hay'adda Belarus ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay si dhow ula shaqeyn doonaan Kalkal Hospital, waxa uuna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin dadka badan ee ka faa'iida qaliimadan. Thank all the people of Somalia for welcoming us in open arms, and we pray that we'll continue these missions again successfully, and we hope to meet you in the near future. Gabagabada qaar ka mid ah ehelada dadkii qaliimada furuuranka ee dhamxanaga loo sameeyay ayaa la hadlay telefishinka Shabeelle, waxayna uga mahadceliyeen hay'adda khayriga ee Kalkal Foundation Hospital oo u suurtagelisay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan qaliimo lacag la'aan ah. Isbitaalka Kalkal oo fuliyeen qaliimadan noocyadiisa kala duwan, dhamxanaga iyo dhanka faruurankaba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, maadaama bulshooyinka Soomaaliyeed aad u soo bandhigteen waxay ka faa'iideystaan qaliimadan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Allah marka ugu horeysa u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa raggii kasoo shaqeeyay isbitaalkan Kalkal iyo dee dhakhaatiirtooda oo hawshan ummadda Soomaaliyeed u qabtay, gaar ahaan aniga ay qabtay, maadaama wiilkaygii loo qabtay. Waan u mahadnaqaynaa ummadda Soomaaliyeedna. Insha Allah waxaan rajeynaynaa rag badan baa ka faa'iideystay, iyaguna mahadnaqaas oo kale inay jeedinayaan. Waanan u duceynaynaa intii ka qayb qaadatay iyo intii xoolahooda ku bixisay wanaagaas ku bixisay, iyadoo dee dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhanna looga qayb qaato hadda aan qiyaasayo 200 oo qof inay yihiin hawshan dadka loo qabtay. Wax ka mid a dadka yacni abuurista Ilaahay oo maaragtay
dadka ilaahay u dhaliyay inay faruurtana ka jeexaan aqal faruurta ka jeexaan qaybta haddana gudaha ka jeexan anaga hadda waalidiinta waalid maaragtay waalidiinta waalidiintii ka mid ah ayaa ka faa'iiday barnaamijkan ka faa'iiday oo xalay shantii saamilahaas ka soo baxa qaliinka asiga qaybta dadka ka mid a wuxuu ka mid ahay dadka faruurta korejo ka jeexan hadalkiisu aadi waay laakiin faruurta aanu ka jeexnay gobolka wuxuu ka yimiday gobolka shabeed dhexe anaga magaalada u joogay adeerkay waaye marka markaan barnaamijkan maqlay isbitaalka aan maqlay in barnaamijkan uu fulinayo ayaan isbitaalka imaaday maamulka iyo howlahaasaan u imaaday markaan imaday waxay isoo dhoweeyeen aad iyo aad isoo dhoweeyeen cabdicasaan guuleed shabeelle tv